qaar ka mid ah dadweynaha xaafadda ballaaran ee maxamed cali ee magaalada burco ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey markii labaad taawar ay shirkadda telecom ka dhisayso xaafaddaasi, kaasi oo ay hore uga joojisay sida ay sheegeen dadweynaha xaafaddu maamulka gobolka togdheer, balse dib shirkaddu ay u bilowday taawarkaasi inay ka tagto xaafadda. Dadkani degan xaafaddaasi oo u badan dad jilisan iyo sidoo kale danyar aan awoodin inay iska difaacaan shucaca ka soo baxaya taawarka ayaa ugu baaqay wasaaradda isgaarsiinta iyo id kasto ay iskuseyso arrintaasi in cabashadooda loo tixgeliyo. Waana kuwan qaar ka mid a dadweynaha xaafaddaasi oo arrimahaasi ka hadlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan usoo gudbinaynaa salaam baan usoo gudbinaynaa dhammaan maamulka wasaaradda isgaarsiinta iyo wasiirka isgaarsiinta ee sharafta leh. Halkan waa markii labaad aan soo taagno aan cabasho usoo gudbino wasaaradda isgaarsiinta oo aanu ka cabanayno taawarka guryaha dhexdooda laga taagay ee telecom ay nala soo doonatay. Waad ogtihiin taawarada cudurada halaaga ay dadka u keenaan waxaa ka mid a kansarka, waxaa ka mid a waalida, dumarka dhasha uu ka soo tuura, waxaa ka mid a faaliga, waxaa ka mid a cudurro fara badan oo aan la koobi karin. Marka waxa weeye dacwadayadii iyo cabashadeedii waan uu gudbinay gobolka, waa loo diiday waraaqdii way ka soo baxday barasaabka, waxaa lagu yidhi taawarkama dhisi kartaan meesha. Waraaqdii waanu qaadnay saldhigga maxamed cali baanu dhignay, waxaa la yidhi taawar lagama dhisi karo. Haddana halkan intii ka soo wareegeen bay tageen Hargeysa. Markii lagu yidhi aadhe maxaad ka dhisaysaan, waxay idhaahdeen annagu dhismo waa dhisi karnaa. Dadkii oo dhanna waxay idhaahdeen dhismo waa la dhisi karaa, taawar ma ka taagaysaan? Waxay idhaahdeen ka taagi meendo, waa shirkadda telecom. Halkan intay ka laabteen bay tageen Hargeysa. Hawshii way wadaan, waxay rabaan inay taawarkii meesha ka taagaan. Khasaaro weyn baa ka soo gaaraysa dadka eedhe xaafadahan degan. Qaar baa iska dadka faqiirka ee danyarka ee tabcaanka ah ee naftoodii iyo toodii la liita, oo haddana lagu darayo shucaac iyo cudurro iyo xanuunno, guryo baan dabka laga shidin oo haddana eedhe xanuun lala soo tiigsaday. Wasiir, sacaadatulwasiir, waxaan kaa codsanaynaa in taawarka halkan aan laga taagin laga joojiyo, in dadkaas dhibaatada haddeerta ku dhacaysa aad la socotaan. Saas baan leeyahay hadda ka baryaa inaad codsigeega noo tixgelisaan oo aad ka joojisaan jariimada ay halkan nagu wadaan telecom. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka ku dheeraan maayo. Halkan ayaan horena waanu ka hadalnay taawarka annagoo ka hadlayna. Waad aragteen xaafaduhu say ku yihiin. Waxaan u sheegaynaa maamulka iyo dadka magaalada ka mas-uulka ah hawsha inay ka hawlgalaan. Waxaan kaloo leeyahay 30 taawar baa laga taagay aagayagan suuq galbeed, 13 deegaankaasi laga taagay halkaana deeyaanay. Waxaanu leenahay dowladdu hoos u eegto iyo dadka mas-uuliyiinta magaalada ka ah hoos u eegto. Dadka miyaa la isku dirayaa? Dadna xanuun baa lala soo doonanaya, dadna waa laga daynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabashadani ku saabsan taawarkan shirkadda telecom ay ka dhisayso xaafadda maxamed cali ayaa ah isagu mid cabashadiisu isa soo taraysay maalmihii u dambeeyey, iyagoona ka warhowraya dadweynaha xaafaddaasi fariinta ay ka bixiso wasaaradda isgaarsiinta Somaliland cabashadaasi.